السلام عليكم أصحابتي كسو دواada channelkayga Amenabeauty adduunka meel kasta ka joogtiin waani salaami Amenabeauty maanta maxay ni keentay maxaa cusub asxaabta ashaarogaas oo saas u qurux badan oo Jabiiba waa kafee oo maxaa la oo matte oo glitter aad u qurux badan sidaan u sameeyayo hadaan tusaya ila si socda اوكي اصحابتي maxaan sameeyayaa indhaha maxaa lahaay eyeshadow makeup ka dhan soo marsaday video galaal hub u noqo sidaan u sameeyay intaan kal halkaas baa ka arkaysan laakiin indhaha kaligiis aan ka shaqeeynaa maxaa isticmaali doonaa Jabiiba kalarka koo aan isticmaalayna maxaa isticmaalaynaa kalarkan la dhahayo Morocco inta brush maxaan ku haystaa oo maxaa lahaay makeup revolution maxaan jeclaa koogi saasoo dhaho ka bacdi highlightkiis ka fiiri midaa korkiisa soo mariyaa tartiib oo sawada xooga kusoo rixin wala koraa imaado meeshaan suniyaan ku dhamaada halkaas haddii rabteen foundation ku xanan iyo marsan galaal u naqdo waa arkaysa sidaan u isticmaalay sidaan u mariyay maxaan oo sameeyaa maanta eyeshadow oo maxaa la kafee oo maxaan isticmaalayaa oo maxaa la kafee oo maxaan ka wada oo matte aan ka wada kafee oo matte aan oo sameeyaa hadda indhahayga ee qabta meeshaan hilib oo kugu yaalo oo kasto ay fuursantahay si aan camuuji daanta way fuursan tahay ha ujeedinaho maxaan ka dhigayaa god amalaan ka dhigaa inta waxaan kasoo dhigi doonaa godaan kasoo dhigi doonaa kabacdi asxaabteeda halkan maxaan ku haystaa makeup maxaan inta ku haystaa Murphy brushkiisa ku haystaa maxaan soo qaadalayaa kalarkan oo kafeega la dhahayo Kenya kafee waay Kenya la dhahaa maxaan soo mariyaa isha hoosana soo mariyaa kordhan soo mariyaa hoos le kor markii soo mariyaa muxuu naqlay blend yareys khafiif inaan mariyo laakiin ma soo mariyaa alaabtaan kad crease dhan ma dhaho wax tartiibkay iska qaad meel la orday ma laho kordhan imaado half le waay kabacdi asxaabteeda halkan maxaan ku haystaa MPH 103 oo brushkaas oo falaadka kalarka kafeega le aan ku soconaa maxaan rabnaa mugdi inaan ka dhigno kalarka kafeega sida u jeedin maxaan rabaa mugdi inaan ka dhigo hadda maxay ogtaa inay isku dardarsan tahay wax dhan laga welwelin blend aan ku sameeynaa brushka koo aan kusoo naqlayo maxaan kusoo naqlayaa kalarka koo aan kusoo naqlaa oo orange camal ah oo la dhahayo Morocco kabacdi maxaan sameey doonaa blend ya sameey doonaa hadda muxuu ogayaa si aan oo ogayaa koran kasoo bilaa hoostaan kasoo suubiyay kalarka isku darowaa hadda waxaan sameeyaysaa napkin soo qaad brushka soo tirtir kabacdi blending eber ka dhig kusoo naqa brushkan oo maxaa la falafiga kafeega soo qaado oo maxaa la lahaye Jabiiba ka ahay oo Kenya la dhahayo
blend wax kasta la sameeyaa blend waa asxaab. waa isfiiriyo reasonka isku fiiriyo maxaa waaye kalarkan fiiriyo inay isla leedahay. brushkan aan kusoo naqlayaa oo kuuska ah oo maxaa la Murphy ah. بعد maxaan jeclahay in cool indhaha soo marsado in coolsha adiga hasta isticmaalaysaa and Jabiiba palette oo highlight kiisa ah. la basics kan soo maraa وكاس حاطيري كبعد maxaan ku soo naqlayaa kalarkii oo kafeega ahay aan ku soo naqlayaa indhaha wili kor marmeenin anaga shaqo kale aan galnay indhaha soo dhamar ka soo makeup ana la sheegay asxaabta أنا نيشيك عسرتيسي بلند مركزو بلند قري سي فيعان وبلند قري اوكي asxaabteedii maxaa isticmaalaya glittery oo primer ana isticmaalaya glitteryga loogu talgal sidoo indhaha ugu dhigo. انت maxaan ku haystaa brush of flat هذا صدوا maxaan soo mariyaa indhaha inta kasoo khafiifan ka dhigaa dariska telefoonka da gurigeeda laga maqlaa. inta maxaan ku haystaa glittery oo cafe aan ku haystaa oo maxaa lahayd waa pH raqiis waaye 1.50p aan ku bixiyay waan ujeeda wax badan ku jiraa. inta maxaan ku haystaa asxaabta brush freeze aan ku haystaa glittery aan kusoo qaadalayaa tartiibkeyga wajada uu kusoo dhigaa mascara ma xusala waa YL YG companygaas. maxaan isticmaalayaa tea lashes halashkan soo xiro lahaa markaas miraayad korsas u fiiri اوكي asxaabtay sida u aragteen makeup muxuu noqday Jabiiba ku soo baxay waa ujeedin eyeshadow ahaada qurux eyeshadow sida ku soo baxay aad aan ugu halay. I hope inagani saas ina ugu hasheen videogan halkan baan ku soo gabagabeeyaa videogan hada ka hasheen thumbs up subiya asxaabihiini la share gareysa comment ka bixiya beelka taabta beelka macnihiisa maxaa waa video kaas aniga soo geliyo sidoo inigu soo gaaro hada maxaa rabaa inaan idhaho always stay Jabiiba. هذا محاربة إنني دوما. سلام guys. Bye.